وحان رمتي آدي آدي ومهد نقيا هيل برس أو بوغ صوت دابا عدي رمتي يغا چرال كود يغا لآن تود آنو هير غلين انجريز كان چوغي مركي آن اوتغي آما آن ويدييي شركتها انجريز كان واح دابا عوح يغوي لهدين بوغ وينا ترچومتو هديل ترچومانا English language was dominant language oo in waxa mooda afafka kale oo dhan inay kartaan roon tahay marka hadaa tarjumta buuga qofku wuxuu akhriyaa ki akhriyi karaya inta English ka badan laakiin waxaan u jeednay in bulshada Soomaalida fiqiirka wali aqoontooda heerka inaan uga faa'iideyno marka taana waxa hirgeliyay Hilbres oo runtii muddo daabacaada iyo institution ka dhan iyo gudoomiyis oo aad iyo aad u mahadsan Cabdiladiif geelle oo runtii aanu daqiiqad walba available ahaa markaanu buuga tafatirkiisa wadnay iyo soo diristiisa markuu magaranaysa UK ugu soo diray runtii muddo badan ayaanu magaranaysa aanu wadnay ugu dambeyntiina June ayuu UK ugu soo gaaray halkana xooga koobiya ayaan is afkaranay inaan u soo diro Hargeysa intaas ayaa imika halkan inoo taala oo aan filaya inaynu hadii Allah idmo reer Hargeysa ay arki doonaan kana bogan doonaan wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.